شعب كي مجالا مقدوش وحلين فرماتشو فرماتشو انا لو سو عليو واسكا كان عسا جرنا يقولين لغا مدو مجرن واحد اللي يري نن ما قام واحد اللي قوت تبا ننكا جوغي عبتي سوي يعني ان تواد ركتين ودقي وحو سيما غايا لبسانو هو ولي واحد من هو 15 مي كو اك ولي با لبا تنكا مي مركي لقارو فرماتشا لبسانا سيما غايا بيشان تنبا لبا تنكيدا een taas ay doon la gaarin hadda dadku waxa ku banaan baxaan ilaahay oo noo soo celi ilaahay oo gurina laga ma xoogi jirin ilaahay oo suuqna laga ma xoogi jirin waa nabad qabnay ayaga israacdeysa jiray mooryaantu muugi anagu shacab ahaan waa nabad qabnay een xasan baahane ay u yaqaaniin daaroodku abir gudirtan u yaqaaniin xasan afgaalow xawaaloon u yaqaaniin wiilkaan abtiga u nahay xasan madarge janaal kariiran u yaqaan xasan gargurte umadii jaho kasi jah markuu kasi dadkii waa farmaajaysan yihiin farmaajihii shalay tiibisha allah igu rido la dhihi jiray war soo dhawaada maalin wanaagsan fiidiyoga shaar ilaa ku buubsadaan u cusubtaan ugu soo bir youtubeka subscribe dha fiidiyoga like saar fiska janaalkana follow soo dhe een shacabka soomaaliya waa dad wax ma garataa oon aragtidooda ku duulin een ujeed nin leahay iyo dan qofeed iyo idaacad lacag lagu bixiyayna soo dhegaysto la soo shartago een shalay waxa lagu urkacsaday ninkan garoomada u dhiso oo laamiyada u dhiso oo guryahooda iyo suuqyadooda u nabadgeliyo in meesha laga saaro uu yahay nin daarood oo mareexaan oo reegada oo reer diini maa la yidhaa ma aqaan anu qabiilada saas uma sii kala aqaano kadib dadkii qandacqandacyadoodii soo qaateen dooni meyno farmaajo mareexaan markuu tegey waxaa yimiday midin adeerkooda oo aboora oo madhargaa oo baahan oo meelahay mooska ku gadaan iyo meelahay ku ganacsadaan ka xoogo oo ilaahay cirka fata ka soo siiyey oo isla hawiyahay rabeen eh halka markay maraysa dadki waxay leeyihiin walaalkeen waxaa nooga roon daaroodkii tegaya ilaa hoo mar soo celi farmaajo waa mahadinaynaa ayagaa dhahaa islaamihiyaa dhahaayo dee horta bulshana waxaa laga qaymeeyaa ilmaha iyo caruuraha iyo dumarka iyo waayeelada iyo dadkaas shacabkaah oo la matalo ninka u roon lama qaymeeyo nin siyaasi oo suu kursiga rabo ujeedkiisa laakiin bulshadii marka markorofa kalaa dhexmaray waxay yidhaheen ninkii hore maalkayna iyo naftayna waa nabadgeliyey tuugadana waa ugaarsa jiray hal maalin waxaa lasoo waayey lix sano uu joogay laba sano bururuqa iyo afar sano sharciya hal qoys iyo hal naagoo media ka qaylinayso oo ilaahu farmaajo naga qabalay waa la waayey keliya waxaa jiray kuwo inta xasan sheekh lacag soo sii wiilal lasoo tababaraayo u mudaharaadi jiray wiilashiina waxay yimideen min shan sano oo tababar nooc kasta ayagoo leh oo halka askari toban askari ku filan yahay keligiis oon la arag oon la maqal bal ka waran islaanta wiilkeeda la baray inuu labaatan in iska celi karo lacagna loo qoray ma wax ka hadlaysan baa jiro bini-aadamku marka janno markii la geliyo waxay rabaan in lagu celceliyo niman kahiraab la yidhaahdo niman dowlad raba maaha niman dowlad yaqaana maaha waa niman ku fikira waxa ay cunaan waa niman ku fikira maanta waxay dabka ku shitaan waa niman gurigooda dhisan haddii loo dhiibo xataa jeengada inay fiiqdaan ay suuqa kasoo gataan gurigoo karka banaanna ay seexdaan rabo hiraabnimada munaafuqnimadeeda inaa idiin sheegaan raba iyo hawiyahawiyanimada maantay gaalkacyo waxaa lagu toogtay laba nin mid waa dir qubays qola la yidhaahdo midna waa kugundhaba baagacadda hawiya waxaan rabaa inaa shaydaannimada hawiya idin tuso waxaad og tihiin nin hiraaba oo abgaalaha nin baagacaddaa dilooy macalin iskuul ahaa wuu baxsaday joher uu aaday baagacadde lalama xaaltamin loomana toogan ninka baagacaddo maanta la toogtay waxaa lagu eedeeyey gabar sacada oo shaah maqaayad ku leh xaraf dheere inay xabad uga fakatay asoo kamid ah kamaantooska korkor tirka la geeyey waxaa la yidhi gabadhii sacad in adeero libaaxad bay ahayd libaaxad sacad siciid bay ahayd waan dilaynaa waa gabar xabad kaba ugu dhacday kaba maqaayaddeedu fadhiyey xabadiyaa fakatay bab ay tiri dhub ay tiri gabadhi waa dhimatay waa la duugay baagacadda xamar ay diyaarad ka raaceen gaalkacyo tageen gabadha xarardheeraa lagu dilay laakiin sacadka xaruntoodu waa gaalkacyo odayaalii baagacadda waxay tageen gaalkacyo odayaalii sacadii u yeereen ilmaada reer duugtii iyo karfantii aan wadnaa xoogga dalkaba wiilku ahaa cadowgaba uu difaacayay waxaan rabnaa in aan migti bixino
حالي رجع بس عاد نندلي من ولا أنا أيوه وما هتسنتهين ديار دا كنت مدان العقد أنا جاي دي علينينو خطيال كجيفتين يا مغايت أنا العقد أنا جاي بحينين هتا صعد ناي اسكال لابتا أنا جاي جبت ناين ولا لدوغي يا قب ولا لدوغي ولا لدوغي ولا سلدوغي أن وحن رواء إنا أغاتان جبدي اللي قبي نكي قبي قلو أسكت جوغا حاسكي سو أورلي فيري أيقونا جبر حبضو كفا كتاي أطوك تانين ولي بغوري أيقا معاني لوغ الدليل dad ka marka lagu awrka casado ee wax magaratada ah ee haweenimada looga sheekeyo kidibna jeenkadaha laga fiiqdo ee kaalay mudaharaad inta la yiraahdo jidka la keen qayliyo haweenimada ku qayliyo kidibna saas loola dhaqmana waxaan leeyahay wariishina macal leh idin noqoto oo daniina aqoonsada janaalku halkaan u jooga dadka dantooda inuu sheego anigu 190 dantayda kama hadlo waxaan ka hadlaa adinka dantiin shalay in filada ku jiraa leedinka kare laha maantana adinkii ya ooynaayo oo ka ooynaayo kii ashala u heelisay inuu guriga iyo boosaska idinka xoog shala markaa ilaahay waraawiyo ka jooga haweey wax leeyahay ma jirtay aan jeen gadal idinka fiiqan halku dhigigi oo ahaay waayay haweenimada uu qeylinayseen waxa kamid ah in maanta loo toogto gibar xabadu ku fakatay nin xoog dalka oo mudug difaac fiiri anigu markaa waxaan rabaa inaan tuso itaabsi mar walba idin keeno si aad u ogaataan waxa idin sheegay inay saxda marka aan hadlaayo dad baa moodo qabiil ku duul ama qof nacayb ama qolan nacayb inaan ku hadlo laakiin haddana runtii oo socoto oo marqaati ah oo iska socota ay iimaaneysu waa mid oo shalay war hawiye ka joog markaan ku lahaa adiguna aad leed waa hawiyeysanahay ninka saas dhaha waa daaroodaysanta maanta aan ku wadaa nin xabado ka fakatay oo gabadhii uga fakatay loo tooganahay hawiyenimo ma shalay markaan ku lahaa war farmaajo waa idin rooyay ku ina wadeen dhaamaahe waa isfahmi laadiin mooryaantu idin ka dilaa dadkiina fiicana nolol ay rabaan galmudug idin dhisay garoonkii idin dhisay laamiyada idin dhisay ciidan idin dhisay hawiyo dowlad ma taqaaniin hal idin hoggaamiye meel fadhiistane waa daarudaysan yahay hadlaheeda maantan isla idinka isla kii hawiye ka cabanaayo kudka guura qanji u guur daarood ka carara hawiye u carara kadibna hawiye guriga ka qaata kadibna tv-ga yamaaba oy een taas waxay ahayday dhaqanka muddo ka jiro iyo qaabka ay iskula dhaqmaan ayaga dhaxdooda markay isku soo haraan waxa kale oo soo haray kuwii shalay maranay geel iskula qali jiray maanta in iskula dacwoonaan garaadka guud ee dhulmahanta ee garaad jaamac garaad cali kala dagaalka oo la yiraahdo hadaan unay beesha abad gidir waxaan codsanaynaa garaadu inaan naga celiso beesha abgaal oo xasan sheekh nasoo dhaxmarayso een anigu markii waxa idin sheegi jiray kaliya waxay ahayday war waxaad sheegaysiin iyo ficilkiin iyo wada dhalashadiin ismaleh waxaa la rabay haddii shalay kii joogay xumaayo maanta loo qaylinayo dumarkaasi caruurtaasu shalay ma qayli jirineen markuu kii hore tagay ka yimid inuu ka sii fiican sameeyo iskuul iyo jaamacad iyo dhiso ay dadku dhahaan aabba xasan sheekh allaha barakeeyo laakiin beddelkeed waxay leeyihiin ilaahay wax xasan sheekh naga qabo farmaajo noo soo celi iyo waxaa kugu dhacay markaad tiraahdana waxay leeyihiin waa dumar iyo caruur wax xasan xoogay waxay leeyihiin suuqa darmoolan ku ganacsan inuu naga xoogay dabdamisku naga xoogay saybiyaanu naga xoogay meel walbu nagu soo dabagalay afar jirdiinyaashii dadka daalan oo tagsiga ku sugu jireen oo siyaad barano dhisow naga xoogay fiiri kii daarood wuxuu u sameeyey kii hawiye ka xoogo haya markaasi tv-ga yimaadeen ay kulihiin waaw nimanka hawiye markaad rabtay in isjeclaadaan ay far noqdaan in istaaban inaad eero nin daarood u keen filada hawiyenimadu waa mid dal iyo dibad baraha bulshada haddaan naahira haddaanahay hawiye kacdoon baa nahay hawiye waa hanuunayo ta dhacaysa waad yaabaysaa ninka daarood markuu sanad sii maqan yahayna hawiyihii waa la kala celinayaa ood ogtihiin 91-kii oo kale siyaad aa la bixiyey markuu baxay hawiyi waa isku soo jeestay nag baa la iska dhigay habargidir abgaal bay qabatay baaba ay ka dhigtay xawaad le habargidir oo qabtay baaba oo ka dhigay berdweynu kasoo xoogay guryahoodii iyo hubkoodii xaalku barar kamal uu noqday waa la kala xireertay gobollaa la kala yeeshay ninba gobol una lahayn uu yeeshay farmaajaa yimid farmaaj abdullahi yuusuf baa yimiday waaba fadwoodeen bagaal waa dhaheen waa ugti haye shariif baa yimid badu gaday farmaajaa yimid galmudugo saddex uu u dhisay ayaga wax u qabtaa ayaga wax u qabtaaba ayaga ayaga qayli wax u qabtaaba farmaajo hadda annaga xabanoo ma qabanba annaga maba na soo gaarinba laakiin isla ayaga galmudug loo dhisay ciidan loo qaramay wax walba stuudiyomay ku cayaaraan wax walba laamiyadan balcaday maalin walba tiktok kasoo duuba yaa dhisa mariixaanki yaa dhisa kanaf gooya aadan mariixaanki ma awoodan hawiyaha inuu jidka suuq mara u dhiso garoonka jowhar iyo intuu dhexeysa xataa iyo magaalada jowhar carra dhisaan waa hal kilomitr ma awoodaan lacagtii u baahan yihiin waa baahanayaal baahanayaal markay yihiin marka xaaladoodu meeshaas bay iska maraysaa anigu inaan kusii dheeraado ma rabo laakiin waxa magaratada la qaldo oo daaroodka looga sheekeeyo ayaguna isku soo jeesta waxaan leeyahay dantiina aqoonsada nin walba dantiisa waa inuu yaqaano waa muhiim.